داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قنبل الفرنفرو سيادو نقطو خوفك اوه رايهرا مغالدين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماني وعن أول نكسي صحيح بيال ميلك سدوني ذكي جبتان كسر وهذا ما أنت يو ورك هو وين عيارها إيه شانل كيني وحن سوق هذا دونا ما أنت يو عياره ليفربول أو ورفي عن الشي محمد صلاح أو توبر كسر لابتي أو وكا حتى ربا أو إنو عياره يسور تقل وين تايساقنا الله أركي وحان هراو كوكوشيغي إن قلبا وقرشو قلب يحي حلقيا لو عيارين لكن diyaar garow markay kooxu tahay waka ay ciyaarto ee Liverpool xulku ma ciyaarina la hadhaawac baan u nahay waka ay tabarka lagu arkayo radis oo ay ka fuqday waxaan waka laga yaabay cidda tanu sanadkan waka xulkoodi xataa inuu ciyaar ma doonayaan wali waxaan soo qaadan doonaa maanta warar ku saabsan ninkii bay lahaa oo dib ugu laabanaya Real Madrid iyo marada kariday sidoo kale Zlatan Ibrahimovic iyo Mourinho oo isoo imaanaya waxaan kaloon eegi doonaa maanta qodobka kale oo ay qayb ka yihiin ciyaartooga Olivierka oo inuu Milan aada suurtagal weyn ay tahay City oo helaysa war farxad loo saaray iyo Emerick Laporte oo ku dhawnay inay ku soo laabtaan garoomada Liverpool oo weydoonta Mohamed Salah xilli ciyaareedka 2022 iyo 2023 qodobada iyo kuwa kale ayaan soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha ku saabsan warada saaxiib channel kustaan noos subscribe gareey si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaad kugu dambeeya ciyaaraha soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qayb qaadanaya Kamel Forex Traders waa shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad isla markaana bixisa koorsada waxbarashada forex waliba idin sameynaysa maalgashi bille 3 bille iyo sanadle oo kayba waa yahay bal ciyaar ee maanta maxaa cusub oo war ku weyn baro soo qaadan doona ee maanta ninkii bay lahaa ayaa dib ugu soo laabanaya Real Madrid markuu laakiin Madrid marada kariday markii ciyaarihii Wales dabin dhawayd u soo baxay ciyaaraha koobka Yurub ayaa waxa la arkay inay ciyaartoogii Wales oo ku jira Gareth Bale ay qabteen maro يعني علن أي وضقبتين علن كه أو كبه دليل جارد بيل كحده ريال مدريد يعني علن كه واحد كورنا سدح وحيابات وحول ليه هاي مركر يعني سدح وحيابات بو أيه كورنا يو لكن مدريد كور مري سد لبا كلام كور مري وحول ليه هاي أنا جو واحد نقول جعلها وولس كديبنا جولف كا كديب ويان مدريد بعنا يعني مرك هاد بيل وقصو لابنا يديب ريال مدريد بقصو لابنا يو دوخي سدح بقصو لابنا يعني kooxda aanu jecleyn buu soo laabanaya macna warku waa cad yahay caalanka wuxuu ku cadeeyay inaanu beel rabin Real Madrid weeyaan wuxuu yiri macna caalanka waxa macna wuxuu ku cadeeynaya yaani dooqiisa qofka sabdooq buu leeyahay dooqiga koowaad inaanu ciyaaro waxa xulkayga golfka buu ka hormariyay Real Madrid ka hor ciyaarta golfka uu yaani as aanu hata xifadii stoska aanu hayn mararka qaar uu ku baashaalo ayuu ka hormariyay dooqiga labaadna waa yaani golfka ka ciyaartiisa ciyaarayo kadib weeyaan Madrid buu leeyahay mustaqbal Real Madrid ninka kan Gareth Bale maxaadiyad buu meel xun u joogaayo markana waxa leeyahay hadda Gareth Bale wuxuu dib ugu soo laabanaya dooqiisa saddexaad oo kuwii aanu jecleen buu dib ugu soo laabanaya asagu moogtay golfkii wuxuu ka jecel yahay Wales marka Bale wuxuu ka soo laabanaya kuwii uu jeclaa buu ka soo laabtay wuxuu iimaanaya kuwii uunan jecleyn ciyaar xulka kadib marka Bale Madrid maradu karidayaayo way iska fasaxan baa u dhaanta markuu idin leeyahay Wales waxaan idin ka jeclahay iyo golfka macna waxa weeye wax idin yaal wax weeyaan idin maraba weeyaan waxa kale oo misan inuu ciyaaraha maanta Manchester iyo kooxda kubadda cagta Roma waxay dhawaan ku wada hadli doonaan arinka Chris Smalling oo Manchester ama ay ku siisa kooxda Roma Roma waxay doonaysaa marka in Smalling ay si toos u qaadato oo heshiis rasmi kula wareegto balse kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo qorshe kale wada taayo waxay doonayaan wada hadalka inuu ugu dhex faa'iideysto wareegida ciyaartooga qatarta badan ee talyaaniga u soo baxay Roma Nicola Signola oo ah nin aad iyo aad u qatar badan oo Signola habeen dhaweyd markuu xulka talyaaniga u ciyaaray laba gool ayuu dhaliyay waliban waxa uu caawiyay gool marka Manchester wada hadalka wuxuu ugu faa'iideysanaysaa waa lagu leeyahay inay gacanta ku dhigto 20 jirkan innabaan u caadiga ahayn Smalling ayaa amaha ugu maqan kooxda Roma waxayna doonayaan inay Roma inay si toos u qaataan ciyaartooga Manchesterna waxay ka xaljoon doonaan Roma arinta ciyaartooga William Signola andrade nikala signola bay ka xajoonayaano marka manchester waxa lagu leeyahay wiilkan qatarta badan ee talyaanigu bay aad iyo aad u raadinayaano oo ay ugu dhex faa'iideysan doonaan wada hadalada dhawaan dhexmari doona iyaga iyo roma ay arinka ninka kan ku gooyayaan oo ninka waa booska weerarka dhexe waa nin aad u qatar badan ciyaarayni sidoo kale waxa maanta kamida jose mourinho waxa warar ku leeyin ibrahimovic buu doonaya labadan ayaa hor ugu soo wada shaqeeyay kooxaha kubadda cagta manchester iyo inter milan hadda waxa warar ku leeyin macaanka cusub tottenham ay isha ku hayaa ibrahimovic inuu la midoobo bisha january oo kaas oo kasoo tagay kooxda galaxy marka odagu wuxuu doonaya ciyaartoogii asagu mourinho waxa weeyaan ciyaartu uu aaminsan yahay jira ibrahimovic ragu aaminsan yahay ragu physical ka weyn ba isagu waa jecel yahay marka waxa warar ku leeyin january ibrahimovic bisha ku hayaa uu leeyahay master jose mourinho ha oo
doonaya inuu si free ku soo qaato marka Mourinho Ibrahimovic uu wacdada suurtagal ah u leeyahay bisha January oo uu isku ku hayaa laakiin kooxo badan boo kula tartami doonaan sida AC Milan oo ninku aad u raadinaysa inay dib u soo celiyaan Atletico Madrid waxa ku soo beertay tartanka loogu jiro ciyaartoga Matic oo Manchester City tagaya Boslan ba ku haysa United AC Milan iyo kooxo kale oo la xirnay laakiin Simeone kooxdiisu ayaa hadda ku tartamaysa la wareegida ciyaartoga Manchester Matic ayaa kaliya shan ciyaar xilli ciyaareedkan kooxda Manchester shan kulan kaliya uu ciyaaray marka waa Manchester waa laga nacayn uu ka tagmo doonaya Eden Hazardna wuxuu beeni wararka sheegaya haduu Madrid ka tago inuu ma taqaana aadayo yaani macnuhu wuxuu cadeeyay inuu dooni haduu Faransiiska ku laabanayo inaanu ku biireen biishii wuxuu cadeeyay inuu ku laabanayo kooxdiisii hore ee Lille markasta wuxuu leeyahay ciyaartoga Real Madrid uu ciyaara markan Chelsea joogay dhowr jeer bay ila soo xireen buu leeyahay biishii balse ciyaartoga Belgium-ku ayaa cadeeyay hadii uu Faransiiska ku laabanayo kaliya uu ku laaban doono kooxdu ku soo shacbaxay ee Lille Eden Hazard ayaa wuxuu markii doonay Chelsea ku soo biir wuxuu ka yimaada Lille oo xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay ee Lille uu soo dhaliyay 22 gool markuu wuxuu leeyahay hadan Faransiiska ku laabanayo ma jirto uu leeyahay biishii oo maxay tahay meelad biishii nisan waan liileerayaa buu yiri liileys baan ka sameeyay liil baan ku laabanayaa buu leeyahay uu liileenayaa ninka kanu markuu wuxuu leeyahay biishii aan aadayo maaha buu leeyahay hadaan laabanayo waa inaan liil ku laabtaa oo kooxdii hore ah war ayaa sheegaya maxamed saalax inaan u ciyaari doonin bilowga xilli ciyaareedka horyaalka soo aadna wayaan 2020 iyo 2021 premier league inaan u ciyaari doonin sababtoo ah wuxuu wadankiisa ugu qayb gali doonaa ciyaaraha Tokyo Olympics markaas oo ay masaaridu ka qayb gali doonaan marka xilli ciyaareedkaas bilowgiisu waxaa dhici doona ciyaaraha Tokyo Olympics ayaa waxay ka tartanka Olympics ayuu wuxuu ka dhici doonaa Tokyo marka tartanka ayaa laga wada qayb galaya Egypt uu soo baxay waxana ka qayb gali tartanka 36 jirada ciyaartoga wadanka Masar ba ka qayb gali doona wadan walbana waxaa loo ogol yahay 3 ciyaartoy oo muhiim ah oo yaani ka weyn 36 sano jir ka weyn baa loo ogol yahay marka Maxamed Saalax way ku darsan doonaan ciyaartoga daayarka Masar waxaa lagu soo dari doonaa maadaama wadan kasta loo ogol yahay 3 ciyaartoy weyn ku soo darsato maadaama tartanka waxa ciyaaray yihiin kuwa 36 jirada Maxamed Saalax ku darsan doonaa baa lagu leeyahay xulka Masar maadaama Maxamed Saalax tartanka uu qayb gali doono waxa lagu leeyahay uu seegi doona bilowga xagaaga dambe 2020-2021 horyaalka Premier League marka Liverpool shub ku tashta leh hadda ku sii tashta xagaaga dambe bilowgiisi Maxamed Saalax bilowgiisi Maxamed Saalax uu ka maqnaanaya Man City war farxad baa u soo baxay oo sheegaya in labada nin ee dhaawac waqtiga dheer ugu maqan Laporte iyo Sane ay dib ugu soo laabteen talaab weyn ay u soo qaadeen inay soo qaadaan talaab xigta labaduba waxa suurtagal inay dib ugu soo laabtaan Man City baa lagu leeyahay bisha January ee sanadka cusub ee soo aadan yaa labadu ciyaartoy ayaa dhaawac waqti dheer kooxda ugu maqan oo dhaawacyo baan ka soo wada gaaray jilibka haddaba labaduba waxay talaab weyn u soo qaadeen baa lagu leeyahay mid xigta inkastoo weli aanu shaqada tababarka gaagaabku ayna weli bilaabin haddana way ku dhawin baa lagu leeyahay inay bilaabaan yaani war farxad bay ka helaysaa City labada ciyaartoy oo xaaladooda caafimaad way soo raunaanaysaa waxaan dareemaysaa City ciyaartoygu labaduba inay soo laaban karaan bisha January laakiin sanad January Bayern Munich baa doonaysa Barca Bra Laporte ayaa ninka loo muhiimay City isugaysu marka labaduba January ay soo laabanayaan war kale oo farxad badanna wuxuu soo baxay Liverpool maanta baryahan u cabsii kaadiyo baahir Liverpool oo waxa islaahay Maxamed Saalax Robertson baa idinka maqnaanaya waatanu ku dhahay Liverpool qorsheeda lama qorshahan yahay ha waa baryahan basaanay keenay macna xulka markii la aadayo barilaat iska dhigaan araniga waa jabanahay aniga ma ciyaari karo oo shaqo Joseph Kantamia Joseph ciyaartoog markii xulka ay aadayaan wuxuu dhigi jiray ciyaar xulka markii aadayaan wuxuu dhigi jiray warwaan dhaawacan hadhay horiya hadda kulab waa kan wuxuu keenay inuu ciyaartoog wadankooda u diido yiraahdo war dhaawac dhaawacan hadhay horiya maxaad ka doonaysaa xulxul iyo waxaad sheegay samxay tahay war Premier League baan u qaadayna inaan is ciibtirna Soomaano taariikh galno waka ciyaartoogii dhanba anuu markii waxaan ka shakinay inuu qorsho kulab tahay waka Maxamed Saalax Ilaahay waa maqnaana waka tababar ku jooga war farka warka farxad leh Liverpool helayaan oo Maxamed Saalax ayaa lagu arkay tababarka kooxda Liverpool ee gaarka ah baa lagu arkay sidoo kale Robertson ayaa isna tababar ku jooga baa la leeyahay waliba waxa lagu leeyahay tababarkiina waxa lagu arkay ninka lagu magacaabo Henderson oo isaguna dhahay xumad baa haysa baryahan saddexdu ciyaartooda tababarka Melwood baa lagu arkay baa lagu leeyahay marka waka Maxamed Saalax tababarkii Melwood ka dhacay buu toos ugu qayb qaatay baa lagu leeyahay maal macal robo ilaa iyo ka kale ee lagu magacaabo Henderson marka waxaan waa shaqo kulab yaa nimankan waa aqliyeysteen nimankan waxa iska ahaan jirin nimankan dhoohan bay ahaan jirin haa laacibiin soo gadan jirin kuwa meelaha istruj joogi jireen waa aqliyeysteen laacibiin soo gadashay bilaabeen aqligooda xataa wuxuu sii maanta inay ciyaartoogu dhahan war xulku markii aadaysan oo dhaawacna iska dhaacma see ku dhacday shan nin Liverpool waxa lagu leeyahay macnaha ciyaar xulkoyna muu ciyaarina yiraahdeen waa dhaawacnay ha shan tin tulaare ka noqon doonaan kul Crystal Palace Soomaahan oo kayba waa yahay waa ka Saalax iyo ugu muhiimsanaa iyo Robo iyo ka haydasanay diyaar baa lagu leeyahay kul Crystal Palace inay ciyaar bay u badan tahay haddii maanta tababar ku kale dhacaya ayaa la arki doonaa haddii si buuxda ay ugu sii wada qayb qaadan doonaan laakiin shalay tababarkii wakii joogeen baa la leeyahay Maxamed Saalax iyo
ninka leenaado Jose Mourinho wuxuu sheegay Tottenham in sanadka dambe uu qaadi doono horyaalka Premier League sanadka waa naga hortagay buu leeyahay dibcuun yaani dibcuhu aad bay naga horbateen buu leeyahay sanadkan oo aad baan u gaabinay laakiin xaqiiqda dambe balan wayaan buu Premier League waan qaadina waan ku guuleysan karnaa buu leeyahay xaqiiqda dambe Premier League wuxuu balan qaaday maadaama uu Tottenham uubay inuu xataa bijaamihiisa ku siixan doono jiifka bijaamaha Tottenham dharka Tottenham baan ku jiifan doonaa uu raahbeenka anuu wuxuu leeyahay waqtigii kooxaha kubada cagta aan soo maamulay kala duuna dharka kooxda baan ku jiifan jiray buu leeyahay tusaalaha ولا وقت جيجي تشيلسي يا وان كنت في فنجري وقت جيجي كوخا كدن وكو ود جي فنجري ولا انتر يا ريال مدريد يو مره كوخ كاستون سو ماامولو دركيدا كو جي فنجري بو لايه ددك خار وخه اي ملينيان بولين وان انا احي مستر تشيلسي ها تاتنا ددك خار وخه دسي ديم ادكان جيرسي سو ماامولو جيري ام ولا غويا اسلين ولا رغو مستر تشيلسي وان سو اها مستر انتر وان سو اها مستر ريال وان اها مستر بورتو وان اها انغو وخان اهي ميل كاستو لغي مستر كيدي بانا يعني انغو داعاد بان لو شقيسن اي كوخ كاستو ليغي ولا بجاميدن ان كو سيخانيا بلان ويان برو حقا دان بان او ترتمينا وي هوريالكا بريمير ليغ واكا اودغو وا توتنهام وي حتى دركيدي بو كو دخ ايو ايان كو جيفانيا بو ليهيو ماركا بلان وخا وي حقا دان بان كو غوليس دونا بو ليهيو جوسي مورينيو وخي رسانات كان سنه كان كوما غوليس كرنو ليه بريمير ليغو بل سنه دان بان تشامبيون اسبانو نحي بو ليهيو لكن نيغال رادو جوسي مورينيو وخي ولي دونا 2 بليون ايو هلي دونا با لو ليهيو 2 مليون بو هلي دونا هادي كو توتنهام kan ka qayb galiyo afarta sare ee Premier League waxay leeyahay Tottenham sanad ciyaareedkan waa macquul ma aha in ka soo qayb gali karto afarta sare ee Champions League ka aadaya maadaama 12 dhibcood ay u jiraan booska afarta sare ya oo ay kaalinta afarta sare joogan murigu waxa la yiraahdaa hadii Tottenham soo saaro afarta sare waxa la siin doona lacag jeebku gasho doona oo 2 milyan ah ha adoo 2 milyan baajeebku loo gali doonaayo lagu abaalmarin doona dhanka kale waxa ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta murigu wuxuu doonayaa ninkii Rabiot aha kaaso inta Juventus aaday keed ka noqday afar ciyaar buu kaliya u ciyaaray kooxda Borussia saaray ninkii Rabiot la yiraahdo marka murigu baa doonayaa inuu January halka keeno Juventus waxay iska siixatay Cuadrado kaaso gaaray 2022 waray Jones waxa ku aragtay Cuadrado anigu arkayin Juventus waray Cuadrado qatar miya isaga aska dhaxdhaxaad leh waan booyanay Cuadrado waa ku batriyani wi qaraana ku batriyani wi qaraana meel uu digleeya calaahi xaliiba waxa ka saxday shis cusub oo ilaa 2022 sharudna waxa war ku leeyin AC Milan batartiki soo gashay inkastoo Milan Ibrahimovic ay doonayso haddana jarudna waa laga yaabay inay gacanta ku dhigi karto uu leeyahay balse jarud waxa kula tartamaya kooxaha Borussia Dortmund iyo kooxda kubada cagta ee Inter Milan ciyaarihii iyo maanta waa naga inta nabadgelyo.